madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa mar kale maanta ku noqday dalka Eritrea sida ay sheegeen diblomaasiyiinta kulankooda ayay ku doonayaan inay kaga wada hadlaan iskaashi wax wada qabsi oo dhex mara dalal horey cadaawad ay uga dhaxaysay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa tagay dekedda Casab ee Eritrea sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane Gebremeskel wasiirka ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in Afwerki iyo Abiy ay ka wada hadli doonaan labada maalmood oo uu halkaasi joogi doono sidii loo fulin lahaa heshiisyadii ay labada dal kala saxiixdeen bishii July. Goor dambe ayuu sidoo kale wasiirka warfaafinta bartiisa Twitterka ku soo qoray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu isna u tagay Asmara shir madaxeed ay saddexda mas'uul yeelan doonaan. Dalka Djibouti oo ay colaadi kala dhaxayso Eritrea horeyna uga carooday hadal uu madaxweynaha Soomaaliya ka yiri cunaqabataynta qaramada midoobay ee hubka ee saaran Eritrea ayaa ka maqan dhaqdhaqaaqan ay wadaan saddexdan wadan. Haddaba muxuu gobolku uga dhigan yahay dhaqdhaqaaqan ka socda Eritrea? Su'aashaasi ayaan weydiiyey Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bare ka ah jaamacadda Minnesota. walaal colaad waxa weeye dhaqdhaqaaqan waxaa bilaabay isbedelka ka socda wadanka Ethiopia ee Prime Minister Ahmed uu madaxda ka yahay iyo xulafadiisu waxaad moodaysaa inay himiladiisu tahay in la bedelo oo la malmalo wixii Ethiopia ahayd taasoo markaa bedelaysa xiriirkay la lahaayeen Eritrea, xiriirkay la lahaayeen Djibouti iyo xiriirkii Soomaaliya la lahaayeen iyo South Sudanba. Markaa waxaad moodaysaa himiladu inay tahay Ethiopia ciriiri bay soo gashay dhaqaale ahaan oo the foreign exchange wadan ma haystaan, siyaas ahaan ciriiri bay soo gashay markaa in xooga la saaro xiriirka dibadda oo albaabo dhaqaale Ethiopia loo furo dadkan tobanaanka malaayiina ee bilaa camalkana camal loo samayn karo. jihadaas ayaa keentay in Eritrea lala xaajoodo oo maanta la isugu tagay magaalada Asmara oo Djibouti lala xaajoodo oo Soomaaliya lala xaajoodo. laakiinse su-aasha waxa weeyaan Eritrea danteeday wadataa, Soomaaliya danteeda ma wadan karta, Ethiopia danteeday wadataa. marka danaha sidii la isugu keeni lahaa waxay u baahan tahay khibrad, daacadnimo, walaaltinimo iyo fahmad weyn oo ah in cid walba badin karto ee cidnaba laga badin walaal. sida ay baahiyeen warbaahinta Ethiopia xilliga ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu booqanaya dekedda Casab ayaa waxaa halkaasi ku soo xirtay markab ay leedahay Ethiopia markii ugu horeysay muddo 20 sanadooda. Ethiopia ayaa doonaysa inay adeegsato dekedda Casab kadib muddo 20 sanadooda oo labada wadan ay colaadi kala geysay taasoo ku kaliftay Ethiopia inay ku tiirsanaato dekedaha Djibouti oo hadda aad moodo inaysan qayb ka ahayn waxa socda halis dhaqaale ma kaga soo wajahan yahay Ethiopia oo bilowda adeegsiga dekedda Casab. waa kan Professor Samatar mar kale. Djibouti xaggeega haddaad ka eegtid waxa weeyaan horta muddo fara badan Ethiopia iyo Djibouti xiriirka dhaqaale ka dhaxeeya waxa ugu weyn waxa weeyaan dekedda waaye iyo tareenka dhawaan baa la cusboonaysay oo la maalgeliyay oo lagu heshiiyey. heshiiska lama jabin karo waayo dawladda China ay dhistay heshiiska qayb ay ka tahay. marka dekedda muddo badan waa la isticmaali doonaa xataa haddii Casab la furo oo dib loo habeeyo ilaa waa deked 20 sanadood oo dhan aan shaqo wanaagsan laga wadin. marka waxa weeyaan waa laga yaabaa inay diil ku timaado dhaqaale ahaan Djibouti muddada fog, laakiinse muddada dhow u malayn maayo arrintaas inay xoog u yeeri doonto dhaqaalaha Djibouti. laakiinse in Djibouti waxa muhiim ah inay ka baaraan degto oo madaxda iyo dadku ka baaraan degaan isbedelkan ka socda sidee loola janqaadi karaa oo aan laga aamusin ee la dhex galo oo laga shaqeeyo walaal. kulanka ay yeelan doonaan madaxda Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa daba socda booqashooyin ay Abiy Ahmed iyo Farmaajo horey ugu tageen Asmara heshiisna ay kula soo saxiixdeen. Macadka cilmi baarista siyaasadda ee Heritage ee ku yaala Muqdisho ayaa daraasad uu dhawaan soo saaray ku tilmaamay siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda gabi dhaclayn. Professor Samatar ayaan weydiiyey in Soomaaliya ay haatan diyaar u tahay gelista heshiisyo badan oo fulintooda laga yaabo inay ku adag tahay dal Soomaaliya oo kala ah oo ka soo kabanaya colaad. himilo inay yeeshaan way wanaagsan toon la dhaho waxaasan ka qayb galanaa, laakiin saddex waxa la yiraahdaa dad qashin quraso fandaalkiisa la samaystaa. fandaalkayga lama samaysan. marka waxa weeyaan waxba la iska saxeexaya imika jidkan la saxeexay China ay ka wadaan Aasiya galbeed oo dhan ay yiraahdeen inuu ka mid noqon rabaa wax xisaabtana oo la sii sameeyay oo diraasado Soomaali samaysay ma ay jirto. marka waxa weeyaan magacuyaal ayaa wax walba dilayay ila tahay. marka haddii dawladda Soomaalidu hadday fahmi weydo
iyo reer Djibouti inay meel uga soo wada jeestaan dawladda Djibouti iyo dawladda Soomaaliya labadoodaba iyaga isnaafayn doona taa ha ogaadaan Jamhuuriyadda Soomaalida Muqdisho fadhida haddii arrintaa Djibouti si wanaagsan hay isku fahmaana waxa weeyaan wax weyn baa u soo kordhaya gobolka wax weyn baa Ethiopia u soo kordhisa wax weyn baa Eritrea u soo kordhisa haddii dhexdhexaad laga dhex sameeyo Djibouti iyo Eritrea xadka sida loo soo kala hagaajin lahaa ay sameeyaana wax weyn laakiinse gabagabadu waxa su'aashaad walaal waxa weeye barnaamij qorshaysan oo Muqdisho yaala dawladdiisa ma jiro oo amuurahan ka baaraan degay oo hadhowna fulin kara ma ayin jirto walaal madaxweynaha Soomaaliya ayaa tagay Asmara bishii July kadib markii in muddo ah Soomaaliya iyo Eritrea ay isku hayeen tuur la xiriira taageero la sheegay in Eritrea ay u fidinaysay ururka Al-Shabaab war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu hormuud ka yahay dadaalo lagu xoojinayo guulihii laga gaaray shirkii iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Beijing qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxdan ay ka wada hadli doonaan tallaabooyin ay doonayaan inay ku soo afjaraan colaadda ka dhexaysa dalalka gobolka laguna abuurayo iskaashi iyo nabad ku wada noolaansho derisnimo safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay Asmara ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku kulansan yihiin madaxda maamul goboleedyada federaalka oo dhaliilsan siyaasadda dawladda